مشاليد الرئيس سومالي لان كنو الله ودنك كندا ايا سيوين اموشي اي حسكا قراني سيديد يتومك مي وحانا كلاقي بقلي مسوليين كالدوان او كاترسان دولة دا شمريد سومالي لان يصافيركا دولة دا سومالي لانو فرديا دالكا كندا يصدو كلاقي بها كالدوان اي شاليد دالكا شمريد سومالي لان كنو ودنك كندا وقوران القاسي وحكا اللي محمد آدن ليلان سفيركا سومالي لان وفرديا دلك كندا وحانا وامهد نغيشاليا دا سومالي لان يصدوك لقود دي قبان قابضا مناسبة دا حسك قراني سيدي دي تومكن بي ودك كندا يساقوك ورمي مهمة دا ايو قفر دا شعبك شمرية دا سومالي لان مالين تقرن سيديد يتمان كمي هالكسيد وكنان وكاحر لي شقاقوين كاقالوصن قبل كسول إسو قفرين ودري دولد إسو قفرين ودري مامو القبلات كابول لان سومالي لان هنولاتو سومالي لان هنولاتو هدان نرين نوروين نحي سيدا أدون ككلاو تبال دقيانو أنكنا او تبال دقينا وحانو ضدك ديرنا يحبلقية سيارة وحويان فسكي سيدي لبي صدنات أي كسوة رجس ديدي طبعاً كمي تاريخ باكود دوغن تاريخ باكود دوغن مركز دال لي ما هكلمة دون نلاشي ودن كير نوردن باكود دوغن هل كان كي باكوتشرة ملاحظي شن ملاحويني نبدلي شن ملاحويني أوه نكون بدلي فوت وحاء إير وهم هاد نقيا هل كان بدكي سوق بن قابيي حسكن أي نوي مكتاعن نهاي أوه وجوه الرئيسه gudi da jaaliyadu waxa kala oo ka qayb qaabtay xisbiyada mu'arid iyo muhaafid ba anagoo gacmaysa haysana ayaanu shir isku nimid oo aanu wadan qaba qaabinay ma aha maanta maalintii loo kala tigi lahaa Soomaaliland han noolaato Soomaaliland han noolaato waxa aan in yar ugu mahadnaqaya halka kan dadkii soo qaban qaabiyay xuskan aynu imka taaganahay oo ay ugu horeeyso gudi da jaaliyadu waxa kala oo ka qayb qaabtay xisbiyada mu'arid iyo muhaafid ba anagoo gacmaysa haysana ayaanu shir isku nimid oo aanu wadan qaba qaabinay ma aha maanta maalintii loo kala tigi lahaa Soomaaliland han noolaato Soomaaliland han noolaato waxa intaa dheer in aan waxoogaa ka idhaahdo sida ay taariikhdeenu tahay taariikhda Soomaaliland iyo Norway buwaag ma ka soo bixi doonta halkankii baynu ka qayb galay halkankii baynu ka qayb galay waxa kale oo aynu ka qayb galay dhismihii wadanka lacagteenii baa gashay magaalooyinkeenii baynu qurxinay iskuulaynu dhisanay waa Ilaahay mahdi taas oo ku timid ogolaanshaha Ilaahay inuu ogolaaday ayay ku dhismay wadankeenu Soomaaliland waa waxa weeyii shacabka goostay waa rabitaan shacab Soomaaha waa rabitaan shacab Soomaaha cidii dib u celin karto cidinay nagama qaadi karto cidii dib u celin karto cidinay nagama qaadi karto ha noolaato Soomaaliland maaha wax qof ku xidhan maaha nin siyaasi ah wax ku xidhan waxay ku xidhan tahay dadka waxaad arkayseen magaalooyinkeenii oo 18 cisho oo isdaba jooga la dabaal degayo khayriye kasta oo magaalooyinkeena waaweyna 18 cishay socoteen taasi waxay muujinaysaa wadanka in dadku leeyihiin ee qof hebel la yiraahdo aanu lahayn Soomaaliland han noolaato inaguna taageeradii baynu ka qayb qaadanaynaa oo aynu maanta halkan isugu nimid Norway Oslo waxaad caan ku tihiin wadaninimo geesinimo halgan dhisme aadi anigu oo ah safiirka Soomaaliland ee Norway oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliland waan idinku faanaa waxa intaa ay dheer in aan waxoogaa ka hadlo wadankeenni maanta waa nabad Ilaahay mahadi buu marayaa waxa aynu leenahay wadan waliba adduunkiiba dhibaatooyin waa leeyahay dhibaatada ka ogan magaalada Laascaanood Ilaahay ha naga joojo Ilaahay dadka nabadoodii ha u soo celiyo ilaahay guryahoogii ha u soo celiyo waxa intaa dheer marka la soo hadal qaado Laascaanood waxaan uga digaynaa Puntland iyo wixii la halmaala ee soo galay xuduudaha Soomaaliland Soomaaliland waxay ku dhisan tahay xuduudo adduunyada laga aqoonsan yahay waxa weeyaan xuduudaheenna ka baxaan Puntland ha kala baxdo ciidamadeeda ha kala baxdo
لاس عانوك يدك عنده سومالان وحا هوبالا انت تكرر سومالان وحكا سوا اسكو هيان بقى هشينيان بقلال تير بين هشينيك وينو نقانا سيال لو هشيو نبتو وحاوي نين تد كسو دولي ودن كينا مانتا وحا نوشيقنا إن اواي دليردين تستي إني ودن كدفاعيان انت دون تباين رقو قادت شلعي باوين نوريماني ودن كينا وا إني نوريمان داو ايو جيد كووحو كوبحا جيد كووحو كوبحايا وحو كوبحايا جيسي قدي جيسا إلهي وحا نغبرينا دستي دنتي إنو إلهي چندي جيو انت نولنا وحا نولينا هنبادن قلت دبالدقا waxaan halkan salaam ugu dirayaa ciidamada qaranka Soomaaliland ha noolaadaan Soomaaliland ha noolaadaan kor u qaada ha noolaadaan ciidamada qaranka Soomaaliland magaalada Oslo waxaan ugu dirayaa taaniyad xuska 18ka May sanad kastaana munaasabada 18ka May waxaa lagu qabtaa wadanka Canada isla markaasina lagu weynayaa maalintaasi qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May